xasan abdi xuseen cabdullaahi oo ah aqoonyahan muwaadin u taagan qabashada xilka xildhibaanimo ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed waxaana gudaha magaalada baydhabo ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada dhallinyaro siyaasiyiin odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo iyo marta sharaf kale ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyntiisa ku aadan goobta ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa assalaamu calaa rasuulillah sallallahu calaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin kulley waa ninkaan oday u nahay xasan cabdi haddana waa soo dhoweyne horeyn waa u soo dhoweyne horeyn waa ugu ballanqaadnay haddana saa ugu ballanqaadnay waay maxaa yeelay qofka ugu wanaagsan u dooranay waay in aan dookadan ka dhigno xildhibaanka federaalka noo joogayo insha allah markaan fiirinay waxtarkiisii waxqabadkiisii dadnimadiisii kartidiisii waxaan ku tashanay go-aan aan ku gaarnay xasan cabdi inuu noqdo markaan xildhibaanka federaalka inoo joogo oo ka baxayo dowlgoboleedka koonfur galbeed ee baydhabo waxaa farxad noo ah maanta inaan soo dhoweyno walaalkeena xasan cabdi xuseen xasey doctor xasey oo aan galasmeed ahayn oo aan aqaano kartidiisii dadnimadiisa waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladii uu ku dhashay musharax xildhibaanka musharax dowladda federaalka xildhibaan u ah aad baan ugu faraxsanahay in mar labaad aan aragno walaalkeen oo beeshiisa ay soo sharxatay waa soo dhoweynaynaa waana ku taageeraynaa wax kasta oo loo baahdo sababtoo ah waa nin u qalma waqtigaanna ka bixin kara ka bixi kara hawsha jirta ee waddankana samata bixin kara beeshiisana wax u qaban kara maanta waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta xildhibaan doctor xasan cabdi xuseen xasey waa arrin aad aan ku soo dhoweynayna isaga oo aad khiiradeena ay u kacsan tahay waa xildhibaanka keliya xildhibaanada ka soo bixi doona koonfur galbeed inuu noqon doono xildhibaanka ugu tayada badan waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkaanaga ama saaxiibkaanaga xasan cabdi xasan oo xildhibaan ah ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in uu ilaahay khayr ku waafajiyo samadoon cabdullaahi cabdi samadoonka beesha dirgaadsan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey rabitaanka xildhibaannimo ee dhaktar xasan misna soo dhoweeyey waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan soo dhoweynayno musharax xasan cabdi xuseen cabdullaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan odayaashiisi nahay insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka tuugaynaa in uu soomaaliya oo dhan wax u taro xildhibaanimadiisa annaga qoys uma rabno xildhibaan soomaaliyeed baan ka rabnaa markaa ka bacdi qoysa loo dego marka guushana ilaahay inuu waafajiyo waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa baahi badan baan u qabnay xasan cabdi xuseen oo xilligan ah musharaxa u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka soomaaliya ayaa dhiggiisa aad ugu mahad celiyey bulshada sida diiran ugu soo dhoweysay magaalada baydhabo kana hadlay ujeedka rabitaankiisa ee ku aadan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka ee soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan dib ugu soo laabto meeshii aan ku dhashay oon ku barbaaray oo magaaladeeda ah baydhabo oo aan aad ugu xiisay waxaana aad mahad ugu celinayaa dadka walaalahay ah oo sida sharafta leh ii soo dhoweeyey aniga oo u kala saaraya dadkii aniga imtalay ee ugaasyadeeda ahaa iyo saaxiibmaday kalaasmidkayga oo ilaa iyo primary school ilaa iyo high school waxaan sheego maanta garan maayo farxadda aad iiga badatay anoo dhan baa emotional ah hadda reer baydhabo kuway heen wali isin in ballan qaadeen ini uu fidana lasiin kufadee manaa s maka sheekaysadaano saaba inas qaadaane fadhigan yar maka sheekaysadaano de beledka beledkii waaye hata dhex gale maxamed deeqsiir jito rtn tv baydhabo
markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashubo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees